تاني يا مالنتي شلي أحد وحالة قد ريمة يي مجالة دبورة ما إسكو صعد إيو سحمد آدو بالعرم إيقا قدامان بقدومي ياشا أورادة سياسة دير إيكا جيرات سومالي لان أيكو صغنا يا قدها مجالة دبورة ما أيا وحالة قد ريمة يي إسكو صعد كدوان مالمي يورا يدا أمدح دا أورادة إيا أورادة با أي أوديار قلوبة يا سيدي أي قصو بإلها يين متكمدة شروضة هلا دو حري أو أخيب إن أي كيلان كون قف أو تاقير يا سودة أيا وحامان تسوق علي مجالة دبورة ما قدية ديوان قلنت أورادة سياسة دير او ورك ايي گودومياه گوديداسي سو كرميري حفيز كاستو او اي كوليهين اوررده سياسادهد اي سوماليلاند مگالده بولما سيدو كلانا شيغي ان اي سعودان كوغن ياهي سيدي اي او اوغان لاهايين اورر كاستو سيدا او اوغا سوبخو شروطي لاغو خري او اه ان لاغا هيلو اورر كاستو كو قف او تاغيريا سودا اه سيدو كلا وها خوسيد مودن ان مانتا حفيز كاستو او يوررده سياسادو كوليهين مگالده بولما لاغو اركا اي دد هورتوغان ديارنا او اها سيدي اي او سو بندغي لاهايين بدكودا اي تاغيرها ayu qabaan urkooda shucuurteena inaynu qoreynaynu number 1 kunahay gobolka awdal inuu wada iyo Soomaaliland ba inuu ururka wadan yahay ururka ugu horeeya ay ii sheegaya inaad number 1 ka gelisheen taariikhda soo kale doonta ururka nasiya inay noqoto boorama meeshii ugu horeysay ee aan waxay ahayd markii hore baan ururka aasaasiyay gabadhii waxa isagu ka warbixiyay hawshii ay u socdeen iyo sida ay u soo dhamaatay gudoomiyaha gudida diiwaan gelinta ururada siyaasadeed Cabdirisaaq Cali Ciyaale oo uga warbixiyay saxaafadda sida ay hawshan u dhacday waxa aanu halkan ku sheegaynaa gobolka awdal boorada ee maanta si fiican uga dhamaatay farxadii aad u socday tiradii waxa kharibaya iyagii baday sirtiye waa laba biyood oo la isku horseeday oo kale marka waxaa dadka ku gubaabinaynaa ururada ka madaxda ah inay barxad bannaan oo dadkooda qaada oo caafimaadkooda u wanaagsan oo u wanaagsan nabadgelyada in ay ku soo bandhigaan tirada laga doonayo annagu tikniikiska aanu isticmaalayna ee aanu ku tirinaynaa waa sirtii ku dugday waxaan uga jeedaa waxa weeye secret sidaan annagu u tirinaynaa u sugaynaa ee dhulka u sugaynaa madax ka taabad iyo indha ka taabad iyo uul ku tiris intaba annagu wixii aan u qorshaysanay ayaanu ku sugnay gudoomiye su-aal kale ururadaas ee maanta aad tirinaysaan lixda shanta magaalo madaxa kale idin haray marka aad tirakootaan ee dhammaantood aad dhammaysaan kii kunkii lixdii kun laga waayay lix kun bay dabcan noqonayaan baan umaynayaa maxaa ururkaasi natiijadiisu noqonaysaa maxaad ku samaynaysaa waa sidii xeer ku dhigayo kubaa laga doonaya natiijadana waxa la soo saari doonaa mar qura waxaa haray kongresyadii baa u haray inay qabsadaan ahaatee kormeerkani maanta oo ka duwanaa kormeeradii hore oo ahaa madax taabasho ayaa waxaa laga dareemayay magaalada Boorama dadaalka madax kasta oo ka mid a urur siyaasadeedyadani maxamed cabdilaahi dabshid cadceed.com magaalada Boorama